meel walbaaad joogtaan halkani waa dunida kusoo dhawaada barnaamij aan kusoo koobi doono macluumaad la xidhiira xaalada guud ee wadanka ethoobia iyo dhammaan waxyaabaha cusub ee wadankaasi ka jira xilhigan wadanka ethoobia sidaad la wada socotaan waxa uu weli dhexda kaga jira arrimo la xidhiira xasilooni daro siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshaha oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa dhammaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee waddankaasi qodobada ugu waaweyn ee ka cusub aan ku bilowno maamulka deegaanka tigreyga ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujinayaan dowla deegaanka amxaarada iyo jabhadda faanaha oo taageeraysa ciidamada gaarka ee deegaankaasi waxa ay sheegeen in ay ka wadaan abaabul ciidan iyo weliba dhibaatooyin iyo tacadiye la xiriiro dadka shacabka deegaanada ay gacanta ku hayaan ee gobolada raayah iyo walkayt iyago oo sheegay magaalada almaata oo ah meelaha sida weyn loogu dagaalamay xilligii ay dagaaladu socdeen inay ka wadaan abaabullo iyo dibadbaxyo xooggan oo ay kaga soo horjeedaan maamulka cusub ee deegaanka tigrega iyo sidoo kaleeto in dowladdu ay la heshiisay kooxdii t blf arrinkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo maalmo kahor madaxweyne kumeelgaara loo doortay afayeenkii kooxda t b l f ee sanadihii lasoo dhaafay gataajo rida kana mida golaha fulinta ee xisbiga t b l f sidoo kale tana ah nin kasoo jeeda goboladan ay kooxda amxaarada ama maamulka degaanka amxaarada lagu eedeynayo in ay xuug ku haystaan dadkana ku dhibaateeyan arintani ayaa ah mid muujinaysa culeyska ka dhalan kara dagaal hor leh uu dhinaxyadaasi dhex mara iyo in ay jiraan is uurfayoobila'aan udhexeeya labada dhinac maamulka kooxda t b l f ayaa waxay codsanayaan dowlada federaalkii inay, inay dadkaas shacabka ah tacdiyada loo geysanayo iyo deegaanadaasiba soo farageliso amnigeedana ay si toosa u sugto maadaama iyadu ballan qaaday in ay gacanta ku dhigayso wixii amni ah ee la xiriira wadanka afhayeenka kooxda t blf gataajowreda oo sidoo kaleeta warbaahinta maxalliga la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee waddanka ethoobiya ay aqbashay in isaga la doorto ama madaxweynenimadiisa kumeelgaarka ay dowladdu si toosa u aqbashay laakiin warkaasi ma aha mid rasmi ah oo la xaqiijin karo keli ah waxa ay kasoo baxday qaar ka mid ah warbaahinta ee deegaanada ee tigrayga oo uu la hadlay afhayeenka kooxda t bl f ama afhayeenkii hore ahna madaxweynaha kooxda t p l f ama maamulka t bl f ee ku meelgaarka sidoo kaletana waxa uu sheegayaa in dhibaatooyin iyo caqabado kala duwani ay ka jiraan gudaha deegaanada isaga oo sheegay isbeddel lagu sameeyey gudaha xisbigii t b l f oo uu sheegay in madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga la kala qaaday wixii hadda ka dambeeyana ay kala qaadanaan doonaan waxa uuna caddeeyey in madaxweynihii horeee deegaanka tigreyga dabrosow gobro makail weli ka mid ahaan doono qeybaha kala duwan ee maamulka deegaanada tigreyga ama uu sii ahaan doono guddoomiyaha xisbiga t b l f maamulka deegaanka amxaarada oo culaysyo kala duwani ay haystaan dhinac ay isaga dhacsan yihiin kooxda t b lf dhinaca kaleetana ay oramada iska hayaan ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay doonayay bal inuu midnimo gudihiisa ka abuuro waxa uu kaashanayay saraakiil deegaanadaasi kasoo jeedo ciidamada milatariga ka mid a waxa ayna ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan inkasta oo dhowr dhinac laga hadlayay laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa uu ahaa midaynta ciidamada jabhadda faana iyo kuwa deegaanka amxaarada waxayna doonayeen inay ciidanka ku darsadaan iyo hubkooda iyo saamigoodaba si ay awood ugu helaan in ay wax kasta iska difaaci karaan ayna midayaan awoodayda ciidan gebi ahaanba sidoo kaleeto waxaa jiray dhinaca milatariga oyou ku doodayey in jabhadan faano dhisibliin ahaan marka la fiiriyo iyo inayna soo marin hanaan dowladeed sida ciidanka gaarka ee deegaanka ama xarada loo baahan yahay in gebi ahaanba hubkadhigis lagu sameeyo laakiin waa laysku fahmi waayey gebi ahaanba arrimahaasi uwaana lagu kala dhaqaaqay sida aan xogo kala duwan ee ku helay dhinaca kaleeto dowladda federaalka ee waddanka ethoobiya ayaa wafti waxay u dirtay magaalada caasimadda ee makale kadib markii la dhisay maamulka dowla degaanka tigreyga maamulkaas ayaa waxaa la doonayaa in ay ama xubnahaas ayaa la doonayaa inay ka shaqeeyaan sidii dowlada federaalka ee ethoobiya xubnaha taageersan ee dhinaca kooxda t blf ama deegaanada tigrayga kasoo jeeda ay uga heli lahaayeen jagooyin kala duwan maamulka kumeelgaarka ee la dhisayo arintaasi oo ay u arkaan in ay muhim u tahay xilligani xubno ka mid ah baarlamanka dowla degaanka oromada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka kuwa ku matela eedeegaanadaasi ka soo jeeda ayaa waxay u adkaysan laayihiin tacdiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya deegaanka oramada waxa ay sheegeen xili deegaanadii kaleeto ay dhammaantood nabad soo noqonayaan in luu baahan yahay in la mideeyo siyaasadda iyo aragtiyada kala duwan ee dadka shacabka ee deegaanada tigreyga taasi oo ay ku micneeyeen inay noqon doonto awooddooda rasmiga ah haddii ay taasi dhacdo hadii kaleetana ay ahaan doonto caqabad mar kaleeto dhinacyadu ay wajahaan amaba looga faa'iideysan doono galdalolooyinkaas kala duwan ee dhinaca fikr siyaasadeedka ku saabsan waxa ay doonayaan in cid kastaoo ay suurtagal tahay in ay dhexdhexaadin ka dhex abuuraan in laysu soo dhaweeyo dhinacyada halkaasi ku kala aragtida duwan waxaana ka mida xisbiyada mucaaradka <muchos> iyo jabhada oola si gaara wararaan hele aya waxay sheegayaan in xubnaha baarlamanka romia ay golaha midooda afrika ka codsadeen ee auda in ay jabhadda oo la dhexdhexaadiyaan iyo maamulka dowla deegaankooda waxa ayna sheegeen marka la fiiriyo sidii ay labo sano oo dagaal howl maani u ka dhexsooday dowlada federaalka iyo kooxda t b l f ay awshaas usoo gebagebeeyeen midooda africa inay muhiim tahay mar kaleeto inay iyaguna ay lo ku yeeshaan oo ay soo farageliyaan soona dhexgalaan dhinacyada kala duwan ee gudaha orumiya isku maandhaafsan